isla gobolka Gedo wararka ka imaanay waxay sheegayaan in dawladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay ciidamo ka qaaday degmooyinka Baardheere iyo Garbahaari geesana degmooyin kale oo gobolka ka tirsan. Maanta wararka ka imaanay gobolka waxay sheegayaan in diyaarad hub waday iyo qalab ciidan ay ka degtay degmooyin kale oo gobolka ka tirsan. Maamulka Jubbaland waxay sheegayaan arrintaasi ay sababi karto dagaallo sokeeyo oo gobolka ka bilowda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa arrintaasi ka hadlay, sidoo kale wax uu faahfaahin ka bixin doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay door ku lahaayeen sidii uu xabsi uga soo baxday Cabdirashiijanan uga soo baxsada weeye Cabdirashiijanan. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa qaabka ay Muqdisho uga qaadeen markii xabsi uu ka baxsaday. Waa maxsantahay kulliya. Horta gobolka guud ahaan waxaad ogtahay, waxaan joogaa hadda gobolka qaybtiisa aan uqooyi oo daawo la yidhaahdo, daawo waxaa la isku yidhahdaa Luuq iyo Balaxaawi inta ka dhexayso. Marka waxay ahaayeen saddex degmo, Luuq, Balaxaawi iyo Doolow, saddex degmo oo keliya oo koonfurta Soomaaliya ku taallo oo laisu socoto furan bay ahayd. Waa garta arrinkaas. Marka waxaan isleeyahay waxaa dhaawac weyn u geystay qalqalkii ay dowladda federaalka ka abuurtay gobolka, xaritaanka wasiirka amniga ayaa afduubatay, ciidamadii difaaciyada ku jiro darawishta Jubbaland ahaadi kari waxaa jihin ciidan federaala. Waxyaabahaasa horta dhibaatadaas ayaa abuuray iyadoo tii taagnayd oo lala daalaa dhacahaya. Haddana waxaa soo korortay maanta degmada Luuq inay dowladda geyso diyaarad hub ah. Waa garta hubkaas. Marka waxaan ognahay inuusan abuureynin wax hadda xasilooni ah iyo horumar ah ee inuu keeni kara in layska horimaado in ciidamo Jubbaland ah iyo kuwa dowlad baan ahayn dhahaaya iska horimaadaan, ama dad shacaab iyo qabiilooyin iyo deegaano iska horimaadaan. Waxaan marka rabnay inaan ka digno dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dadka Gedo, inaan wiilashooda aan isku baabeynin, nabaddii iyo amnigii socodkii ay haysteenna aan laga burburinin. Qori maanta meel uu imaaday waxaad garan kartiin waxa uu soo kordhin karo. Waa waxaan wada naqaana haddaan Soomaali nahay. Dadka shacabka reer Jubbaland iyo siyaasiyiinta Jubbaland iyo ciidamada Jubbalandba waxaan ugu baaqayaa inay ka fikiraan meesha ay joogeen, inaysan gadaal looga laabanin. Marka wiilashanada ayaga laftooda reer Jubbaland oo laga keenay Baardheere iyo Gedo, Baardheere iyo Baardheere iyo Garbahaari oo ahaa dhibowgii u xariisnaa federaalka, booliska federaalka loogu talagalay oo loo soo weeciyey, xawar baa liin qaadaya inta la yiri loo soo weeciyey degmada Luuq oo laleeyahay Luuq iyo Bulaxa oo dhexooda dagaal ka gelaysaan laleeyahay, ayaguna inaan la qaldin oo dadkoodii iyo deegaankoodii qoryo iyo dariis inta la siiyo burburiyo in la dhacaysan aqbalin, ayagana intaasaan ugu dirayaa. Wasiir dowladdu haddii ay hub geysay Gedo waxay u geysay ciidan Soomaaliyeed ee uma aysan geyn ciidan qabaa'il ama koox. Marka maxaa keenaya haddii gobolka hub la keeno iyo ciidan dheeraada inay dagaalamaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedka? Horta waxaad ogtahay isfahamka siyaasadda guud dalka Ibar ah, waxaad garanaysaa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaad garanaysaa maanta u dambeysay waxa ka taagan Galmudug, saddex madaxweyne caawa leedahay. Siyaasadda dalka is-aaminaadi ayadoo dhan baa meesha ka baxsan. Doorkaasna wuxuu ahaa doorkii ay lahayd dowladda federaalka ay lahayd ayadaa ku guuldaraysat inay hawsha qabato. Mar is-aamin hadduusan jirin wixii imaado waxay imaanayaan wax cidlir ku ah waxa adiga aad wado. Waxaa muhiima marka hore isfahamkii meesha loo socdo in laysla ogyahay. Marka dowladda marka intay wasiirka amniga Jubbaland intay xirtay oo gobolka timid oo awoodo shisheeye u adeegsatay oo ciidamadii saraakiishoodii iyo maamuladii degmooyinka ay u qaaday dal kale oy haddana qaaday oo geysay Muqdisho, ayadan xaq u lahayn intaas inay qaado oo maamuladan iyo nidaamkan iyo ciidankan iyo kuwa ku haysa ay iska leedahay dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay oo hubkana cashuurteeda ay ku gadatay, wiilashuna ayada ay tababaratay, maamuladana kuwa ay dhisatay oo federaalismka tilmaamaya ay yihiin, inay intaa mariso marna Itoobiya geyso, marna Muqdisho geyso, marna tirada ka hor imaado Jubbaland, waa sharci darro. Mar sharci darro hadday imaaday is-aamin darradii baa meesha ka baxday. Is-aaminka meesha ka baxday darradii. Marka warkaaga waxaa iga muuqata maadaama aanay jirin siyaasad mid ah oo Jubbaland iyo dowladda dhexe ka dhexayso in isku dhac imaan karo, waxaan u fahmin xaggiina wax ka imaan karaan? Maya, aniga xagganaga waxba kala imaan karaa. Aniga deegaanadanada iyo meeshanadi baan joognaa. Ma fahansanin danaha ay ka leedahay dowladda gobolka, ma fahansanin. Dowladda xamar ciidamadeedu isku afgaran lahay. Aan barnaayo. Yaa la isku afgaran lahayo? Isfaham ma jiro. Mar hadduusan jirin. Fiiri,
wasiirka amniga dawladda federaalka maanta ninkii qabsado oo xiro oo dib u geysto oo af duubto dareenka Soomaali weynka iman kara intee leeg waa garta wasiirkii dawlad goboleedka Jubaland oo amniga iyo dawladda federaalka af duubta shakhsiyaad kamid ah oo shan bilood meel lagu xirnaa ay noqon karaan marka shacabka uu dunkan matalahay oo wasiirku ahaa iyo siyaasaddu matalahay waxa rabaa midda wasiirka iyo wixii kale aad ka hadlayso maran fursad ku siinaya laakiin midan ciidamadan la geeyay deegaanada haddii ka cabanayso waxa laga qaaday Baardheer iyo Garbahaari meel kamida gada laga qaaday meel kale oo kamida gadana waa la geeyay ciidan shisheeyo iyo ciidan meelka laga keen idin lama joogan waxaad leedahay ciidankii shalay aad dalbatay in la tababaro oo la qalabeeyo ayaa gobolkii meel kale laga geeyay iyaga cabsi ka qabtaan waa maasantahay waa wax oo loo tiisin karo laakiin waxaan rabnaa inaan isla fahanno horta ciidan federaal maxaa la yiraahdaa ciidan federaal waxaa la yiraahdaa 8 gobol oo Soomaaliya ciidan laga soo qoray oo la tababaray oo shuruuc la baray oo meel lagu dhisay baa la yiraahdaa horta ciidan federaal oo Soomaaliya la yiraahdaa wiilasha waa la tababaray booliisina la tababaray booliis federaal oo Soomaaliya inay kamid noqon hayaan baan loo sheegay ummada oo dawladdu u sheegtay halkan markay joogaan still waa hal jifo waa hal qabiil halkan markay joogaan laakiin markii Eelmuur iyo lageeyo iyo Kismaayo iyo la kala geeyo iyo meesha la yiraahdo iyo Boor ma la kala geeyo waxay noqonayaan booliis federaal ah laakiin haddii ayagoo qabiil ah oo reebal ah oo hal deegaan ka soo jeeda hal meel inta lagu tababaro la kaxay hal meel hadii aad la geeyo oo isla deegaankii ah lama garan karo nidaamka dawliga ah meel uu ka waafaqsan yahay lama garan karo ciidanka waxaa weeye hal tababaro marka la tababaro ciidamo kale oo Soomaaliyeed oo la soo tababaray waxaa lagu daro booliis federaal ah noqdeen markaas ah hawlgaleen booliis federaal ayagoo ma noqono la isku dhafin ciidankii maba hawlgeli karaanba nidaamka waa maba ogolaba waxa kale oo aad ii sheegtaa warkan gobolka ka imaanaya in shabaab ay dad afduubteeni gaadid aad baad umaasan tahay mar hadii la mashquulay oo dadka ayaga la isku mashquuliyay oo siyaasad kale lagu dhex furay oo dawladdu baa dalka weerareyso dawladdu baa degmahayba la qaxin rabto dawladdu baa garoomada xirtay oo diyaaray inta soo dhan anaga ma hayno wasiir waa wax Jubaland u gaaray laakiin mar hadduu dareenka noocaas ah dhismay waxaa ka faa'iideysanaya shabaab ciidamada difaaca ugu jiray oo hortaagna waxa weeye waxay noqdeen ciidamo ku mashquulsan wax kale oo maleen weerare rabaa iyo xaggee u soconaa iyo xaggee marka mar hadday taas dhacday cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo shabaab oo hortaagnaayeen ayaa ka faa'iideystay meelo aysan soo gaari karin inay soo gaaraan bay imaaday meelo aysan iman karin cashuur inay ka qaataan bay imaaday maanta ugu dambeysana waxay gaari iyo laba qof oo samafalayaala ka afduubteen meel degmada Balaxa uu jirta 15 kilomitr aniga hadaan ku suganay maxay qabanayaan dadka samafalka xaggee ka shaqeynayeen meel tuulo ay ka shaqeynayeen oo dawxan oo hadda waxay ahaayeen dadka hay-adaha caafimaadka iyo wax ka shaqeeyay ahaayeen oo NGO maxalli ah oo wuxuu ahaa dhalinyaro Soomaali ay leedahay magaciisa ma la yaqaanay NGO-gaas sida la ii sheegay Hirda la yiraahdaa Hirda marka meel ay la aadeen ma loogi wadada Sunqar Barre iyo Balaxa uu ka dhaxaysa inay la mareen baa loogiya meel kale ay la aadeen lama oga warkaaga waxaa dhowr jeer ku soo celisay dawladdu waxay afduubatay Cabdirashiid Jaran wasiirkii amniga hadda lama hayo Kismaayo mar la sheegay inuu yimid Nairobi inuu usii gudbaa la sheegay maxaa xog iga sheegi kartaa wasiirka wasiirka waa yimid waa joogaa waana caafimaad qabaa xorriyadiisiina ilaahay baa dib u soo celiyey dawladda Jubaland iyo shacabkeeda dadaal ay sameeyeen bayna ku imaaday alxamdulilah xaggee joogaa Nairobi mise Kismaayo Nairobi hadda Nairobi joogaa ma xanuun ba u aaday mise magaaladu ku noolaa raba maya ku leeyahay hadii uu hadda xanuun inuusan qabin buu ii sheegay laakiin waa qof nin xirnaa muddo shan bilood afduubnaayo dhibaataysna weeye waa laga maarmaan ah inuu hubiyo caafimaadkiisa wasiir waxaa tiri Jubaland dadaal ay samaysay ku soo baxay waxaana ogeyn inuu xabsi ku jira marka sidee ayay Jubaland door uga qaadatay soo bixitaankiisa wallahi saaxiibu ninkaas waa xirnaa Jubalandnimoon u dhimanayo u xirnaayo dhibaatada lagu geysanayay annaguna wixii karaamka naga inaan dadaalna waajib ay nagu tahay ilaahayna waa nagu guureeyay shacabka Soomaaliyeedna oo mahad celinaya shacabka reer Jubaland oo mahad celinaya arrinkaasna waxaa ka kaashaday dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaag jecel marka kara muxuu yahay marka karaankiina maxaa door aad yeelan kartaa wuxuu ahaa inaad wada hadal ku soo deysaan gudiya oo magacaawdeen waa ku guuldareysateen kadib maxaa samaysan horta waxaan tahay Soomaaliya dadku dalka waa ka wada dhexeeya qof walba meeshuu joogana mas-uuliyad baa ka saaran oo wax garanaya ama awood bal waa awood arrintaas dhibaatada gardarro inay tahay arrinta oo ninkan xaq darro lagu haysto ummad badan oo Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo Kismaayo degan oo Balaxa degan oo meelo badan degan baa dareenkaas qabay
marka waxaa lagu adama wax sharci ah lagu haysinin dad badan oo Soomaaliyeed baa isu xil saaray inay ninkaas ka badbaadiyaan meesha uu ku jiro xurriyadiisa u soo xirin karaan mana lagu soo deynin laaluush la bixiyay mana lagu soo deynin hebelow ninkaasi da dawladda afkeedu ma siideynin asagana waa soo baxsaday dad kalmeeyay oo u sahlay meesha uu socday inuu imaadana waa la shaqeeyeen yaa wey ma wax dawladda ka tirsan mise wax ka madax may hadda hebel inaan ku dhahay hebel ma rabo may shaqaalada dawladeed miya mise kama tirsano dad shaqaalaha dawladeed iyo dad shaqsiyadu way soo xil saaray way dadkaas markii kolka laga reebo nidaamka guud oo Jubbaland oo arrintaas ku hawlan marka laga reebo dad shaqsiyadu way soo xil saaray way u badan yihiin laakiin wax dawladda ku lug leh may dawladda soo deysa ma ku leh may waxaan ka wadaa dadka aad u marteen inay soo daayaan ma dad shacabaha mise waa dad dawladdii qayb ka tirsan ah dad dawladda ka tirsan iyo kuwa shacabka labadaba sidee ayuu uga baxay Muqdisho Muqdisho waa uga baxay si siyaabaha ka mid oo kale uga baxay hadda meel hebel buu soo maray meel hebel buu soo maray kuma dhacay laakiin Ismaaciil markuu imaanayay wuxuu nooga yimid dhanka badda wasiir dad badan ka xuma xariga wasiir janan maalmo dhan qaylinaya warbixin dhowraya raba inay ogaadaan idinku garab taagna dadka Soomaaliyeed waxay kaaga baahan yihiin inaad u sheegto wax kamida ugu yaraan sidoo xamar uga bax waan ognahay inuu dekedda Ismaaciilna waxay ka soo day oo ka hortagteen laakiin Muqdisho goor mo ka baxay sidana uga bax sodonkii koobdii bishaan horta uu Ismaaciil yimid sodonkii ayuuna ka soo baxay magaalada Muqdisho maalmo ka horna wuxuu ka baxsaday xabsiga intaas maalmahaas u dhaxaysayna wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho sodonkiina wuxuu ka soo baxay magaalada Muqdisho sodonkii koobdiina wuxuu yimid magaalada Ismaaciil xaggee ayuu ka raacay doontii ugu horreysay wuxuu ka raacay meesha caadi oo laga raaco doomaha oo dekedda iyo meelaha laga raaco doomaha caadiga dekedda waa meel la ilaaliyo gelitaankeeda way adag tahay marka meel kale xamar kamid oo aad noo sheegi karto ma jirta oo doonka raacyaasa u diyaariyay ninku deenin baxsado ahay maya dad baa la shaqeynaysaan kuu sheegay Jubbaland baa tiim diyaarisay ka shaqeeya magaalada gudaheeda dad Soomaaliyeed ay wacyigelisay oo tir ninkan waa la dulmayaa wax laga qabto dad oo halala qabto dad Soomaaliyeed oo ayna arrinta ka qayb qaateen way jiraan oo wanaagsan ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ama ciidamada ah ama dad kale oo ayagana dulmiga markay arkeen Soomaalinimada ay xanuujinaysay baa jiro marka in meeshan uu ka soo baxana wax kaliya ku eeg ma ahayno dad badan oo Soomaaliyeed baa runtii liiga ha ahaata ama waxa dibaal kariga hayay maamul goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda ha ahaadeena laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baa ka qayb qaatay meesha baa laga soo saaray meel guryaha la geeyey maalmuu joogay dabadeedna waxaa loo soo diyaariyey geledku ku safri lahaa uuna ku safray waa soo baxay haddii qof Soomaaliyeedna ma rabo inaan dhahaa hadda hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen oo asaga dambi loo raacdo ma rabo dhibaato kale loo geeyo aad u mahadsantahay waan kuusoo gabagabeynayaa waxaan rajaynayaa dadka Soomaa inay fahmeen warbixintaada inuu xeebta leedo ka raacay dhinaca iyo warshab u jiheystay kadib doon kale oo idinku aad ku diyaarisateen halkaas ka raacay madhaba wallahi dadaal badan baa saaxiib oo la galay warshiq in laga baxay waa suurtagal dekad in laga baxay waa suurtagal macaan inuu ka baxay waa suurtagal waxaan hubaa wax dadaal oon yaraysana waa lagu inaysan jirin dadka Soomaaliyeed oo deegaankaas deganna aad bay uga qayb qaateen Cabdirashiid Janan ma sida la sheegayo daaqad buu ka baxsaday mise si nadiif ayuu meeshii uu ku xirnaa albaab inta laga furay kadibna loo suurtageliyay inuu magaalada meel kamid ku noolaad walaalow Cabdirashiid Janan anigu hadda weli ma arag markii inaan telefoon iskala hadal laga reebo weli ma arag kuma dhihi karo daaqadu ka baxsaday albaabku mari kuma dhihi karo inaan been sheega ma rabo weli ma arag mana ka warsan hadda waxyaa detail ahaanta uga muursan telefoon moogii weli ka face to face uma arag dawladda midna soo hadashay marna bixitaankiis kadib dawladda waa nala soo hadlin laakiin shaqsiyaad dawladda kamid oo umad celinay waa jirta arrinta ka qayb qaata maxaa uga mahad celinaysaa ma intuu xirnaabay dadaal muujiyeen mise kadib markii uu soo baxsaday waxay nala fahmeen ninkan inuu dulman yahay dulmi ku xiran yahay waana ka qayb qaateen inuu kasoo baxa meeshaas Jubbaland hadda ma ku soo laabanayaa mise waa sida u baxay oo soo laaban maayo Cabdirashiid wasiirka amniga Jubbaland waana shaqayn doonaa mar dhaw hadii la yiraahdo